waxaan jeclay maanta inaan halkan iclaan yar ka bixino oo ku aadan toqsud cusboonaysiintii. xaqiiqatan saa la wada socotaan waxa wasaaradda waxbarashadu ay ka soo saartay go-aan in arintii ismaandhaafka jiray ay dhammaatay. sida kabacdina waxaa iyadna la raaciyay maanta maalisla maalinimadkaas in la muddeeyey muddadii ruqsadda lagu cusboonaysiisanayay ee dugsiyadii hore usii jiray ay ku cusboonaysiisanayeen, taasoo laysla qaatay si wada jir ah inay noqoto 12 bishan January 2020 aynu ku jirno. muddada 2 week ah oo markiina runtii 3 week kuba dhaweyd waxaa loogu talagalay dhammaan dugsiyada waddanka ku yaala oo dhan ee ah formal iyo informal labaduba inay ruqsadooda ay ku cusboonaysiistaan ayna ka faa'iidaystaan markaa muddada intaa u hadhay oo runtii muddo ay ku dhammaankisan karayaan dugsi walba ruqsadiisa inuu cusboonaysiisto. sidaan hore usoo sheegnayba, ruqsad cusboonaysiintu aad bay iska fududahay. waxaa loo baahan yahay waxaweye warqad yaro codsiya form gobolka laga qaadanayo lasoo buuxinayo ku saabsan ardayda, iskuulka iyo xogtiisa, iyo ruqsadii hore oo iyadana koobi iskuulku kusoo darayo. saddexdaa dokument oo keliya weye waxaa loo baahan yahay ee kusoo xareynaya xafiiska gobolka. kabacdina xafiiska gobolka ayaa warqad yar idinku lifaaqi doonaa oo uu ku sheegayo in aad cashuurta soo bixisaan. cashuurta idinku waajibtay oo wasaaradda maaliyaddu ay idinka qabanayso, wax lacag ah oo wasaaradda waxbarashadu ay qabanaysaa totaliba ma jiro. intaa markuu iskuulku soo dhamaystana waxaa la siinayaa laysankiisii oo uu ku saxeexan yahay xafiiska dugsiyada gaarka iyo xafiiska agaasimka guud iyo xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada, taasoo official u noqonaysa markaa iskuul walba. muddada marka ay dhammaato 13 May ee 13 January, 1 February waxaan soo saari doonaa gobol walba liis, sidii aan usoo saarnay gobolka Gabile liiskiisii oo 13 iskuul oo official ah ay gobolka ku yaalaan oo maanta aan muran ku jirin laysla garanayo oo ay waadax tahay. sidaasi la mid ah ayaan gobol walba usoo saari doonaa liiska dugsiyada ee ku yaala gobol kasta oo dhammaystiran official ah. taasaana noqonaysa markaa hadda wixii ka dambeeya in lagu xisaabtamayo oo lagu aqoonsanayo dugsiyada gobol walba ka jira ee private-ka ah sida gaarka loo leeyahay ama khayriga ah sida gaarka loo maamulo. su-aasha kale muhiimka waxa weeyaan ciddii aan muddada ku qaadan ama ku cusboonaysiisan liisanka maxay noqonayaan? run ahaantii waxa weeyaan halkan maan jeclay iyadana inaan bulshada ka wargelino si aan laysu dhiganin. marka waxaa lenahay dugsiga muddada 13 January loo qabtay ku qaadan waaya waxaa loo aqoonsanayaa runtii inuu yahay iskuul xirmay, because iskuul xirmay ciidana dee waxa weeye ma u baahna inay cusboonaysiisato ruqsadiisa. already hadduu xirmay iskuulkaasi markaa waa iskuul aan shaqaynaynin oo aan mataqaanaayo wax ka socon activities-kii waxbarashaa. markaa runtii liiska marka aanu soo saarno wixii aan ku jirin ee hore laakiin ugu diiwaangashanaa wasaaraddu, waxaa loo aqoonsanaya inay iskuulo xirmay ama aan shaqaynaynin maadaama aanay dee sanadkan aanay dib u cusboonaysiisan ruqsadoodii. arrinta kale ee maanta halkan aan jeclay inaan ka iclaamina waxa weeyaan in wasaaradda waxbarashadu ay fursad siisay dugsiyadii aan hore isu diiwaangelin totaliba ee liisan hore u qaadanayn gobol kastaa ku yaaleen, magaalo kastaa ku yaaleen, waxaa jira dugsiyo badan oo dadku ay furteen ama qaab tijaabo ah u furtaan ama ha u arkaan inaanay muhiim ahayn in iskuulka liisa loo qaato labadaba. dugsiyadaasi runtii markii cusboonaysiintu ay bilaabantay aad bay noogu iman jireen. waxaanan u sheegi jirnay mar walba in dugsiyada marka la furo ruqsada qaadashada ama liisanka inay yimaadaan. markaa maanta halkan waxa kale aanu ka sheegaynay muhiimkii waxa weeyaan in wasaaraddu ay fursad siisay iskuulladaas aanay maanta iman karaan iyagoo cusub ay diiwaan gashan karaan iskuulladooda si magacooda ay u xafitaan iyo iskuulka wixii xoog ay la xidhiidha haddii uu yahay primary, secondary, KG ama iskuullada kale ee waxyaabaha waxbarashada informalka lagu barto, luuqadaha, kombyuutarka iyo wixii la xidhiidha oo dhan. ciddii kale ee doonaysa bulshada inay furato dugsi cusub iyadana waan soo dhaweyneynaa ka wasaarad ahaan. waxa aanaanu marinaynaa nidaamka wasaaradda iyo standardka u dejisan sida ku cad xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka iyo xeerka guud ee waxbarashada labadaba. baahiyaha looga baahan yahay waa waxyaabaha weyn ay buuxiyaan
waana loo furayaa. Wasaaraduna aad bay u dhiirigelinaysaa cidda dugsiyo cusub furanaysa si loo ballaariyo markasta fursadaha waxbarasho ee ay ummaddu u baahan tahay heli karayso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaa waxaan kuule muxuu haddee sheegay agaasimaha waxaan kuule dugsiyada gaarka Amiin Maxamed Axmed, waxaan ku kabi lahaa oon runtii raacin lahaa wixii ilaam ahaa iyo wargelin ahaa agaasimaha waxa dugsiyada gaarka baa inoo sheegay in bogaadina oo aan u dirayo dugsiyada gaarka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay ka furan yihiin iyo gobol kastoo ay yihiinba, waxaan bogaadinta u horeysa u dirayaa dugsiyada gaarka ee gobolka Gabiilay ku yaalla oo guud ahaantood isdiiwaan geliyey. Isla markaana waxaan kuule muxuu haddee maanta ka mid a dugsiyo waxaan ku rajistari lahaa oo diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa bogaadin iyo hambalyana u dirayaa dugsiyada gaarka ah ee gobollada kale Jamhuuriyadda Soomaaliland ku yaalla intii horeysu diiwaan gelisay. Runtii waxaan kuule muxuu ahaa hore waxaan kuule muxuu ahaa dugsiyadooda waxaan kuule muxuu ahaa ruqsadaha ugu qaaday. Kalsooni weynna waxaan ku qabaa in waxaan kuule maadaama oo waxaan kuule muxuu ahaa aynu kulankeennu ugu dambeeyey oo madaxdii wasaaradda waxbarashada oo dhan u dhammayd, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasimiyaashii waaxyaha iyo dhammaan waxaan kuule muxuu ahaa wakiilayaashii dugsiyada gaarka ah oo dhammi waxaan kula joogeen aanu ku soo aafmeernay wixii kala fikra duwanaana meesha ay hawlu taallo unbaa u ka yimaada kala afkaar duwanaanshu iyo lagu dooda. Ma jirin wax cunfi oo jiray iyo wax naxli oo waxaan kuui ka dhex jiray dugsiyada gaarka iyo wasaaradda waxbarashada, laakiin ra'yigunbaa waxaan kuui laisku xilcelinayay. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad adeeg bulsho haysa oo bulshada si gaaradee saameyn ugu leh. Guri walbana ilmo wax la barayaa jooga, ilmahaas ama dugsi dowli u tagaa ama dugsi gaar u tagaa, labaduba waa laba muwaadin, labadabana mas-uuliyaddooda wasaaradda waxbarashada ay saaran tahay. Waxaan runtii waxaan kuuli anigoo waxaan kuuli aada iyo aada iyo aada u bogaadinaya guud ahaan dugsiyada gaarka, kuwa dowliga, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka, ma aan rajo weyn ku qabaa insha allah inaanu ilaamka waxaan kuuli maxaa ka faa'iidaysano. Waxaanan eebaka rajaynayaa in maalinba maalinta ka dambaysa dalkeennu waxaan kuuli dhinac kasta kala fikir duwanaanshaha siyaasiga, kala fikir duwanaanshaha waxaan kuuli daneed mid kasta inaanu wada hadal ku dhammaysano sidii noo caadad ahayd, halkaana aynu waxaan kuuli muxuu ahaa wadatashigaana aynu sii xoojino waxaan kuuli oo inoo noqdo sunno inoo noqdo sidii Soomaaliland kusoo caalamaashay. Waxaanan eebbe inooga baryaa insha allah in aynu 2030 u dabaaldegi doono dhammaanteen iyada oo aynu waxaan kuuli muxuu ahaa dugsiyadeenu wada diiwaangashan yihiin. Diiwaangelintuna dhib kale maaha, waxa weeye wari dugsigan yaale si loo ogaado de wax hanti qarane heedhe qof baalo qof muwaadina baalehe qofka loogu ogaado wasaaradda ugu diiwaan gashanaado dhib weyn maaha. Marka aad iyo aad baa runtii waxaan kuule muxuu ahaa u bogaadinayaa insha allah.